magacaygu waa cabdullaahi cali ibraahin ahaa wasiir hore oo gaashaandhigga dowladdii riyaale ku soo biiray haddana xisbiga kulmeeye muddo dhexe ka hor doorashadii madaxweynaha iminka jooga maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggaan ku jiro oo ay ka mid yihiin rofeor siciid xasan sheekeeye rofeor jamaal jaamac yare aqoon-yahan maxamed xasan faahiye aqoon-yahan kayse baashe ducaale gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraba waxaanu go'aansanay in aanu ku soo biirno xisbiga wadani gruubkayaga waxaanu go'aansanay in aanu ka soo guurno xisbigii kulmiye kuna soo wareegno xisbiga wadani sababo badan aawadood iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda markii aanu waxba ka fahmi weynay qaabu u socdo iyo dhinac u socdo toona qofka bini aadankina muddo yarun budde jahawareerka ku jiri karaa laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii waqtiga iyagii kulley maantan oo nagu ku nimi rag badan oo naga dambeeyaana way jiraan wax tuulayda ahi ma jiraan laakiin kulley dee sidii la filayay way noqon weyday lamood noqonse weyday baana yidhi lamood noqonse weyday berigii hore dadku dee kulley kulmeeyeyhii la yaqiinay baa dadku ku soo wada ururay isugu yimi qof waliba filayay sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso laakiin way noqon weyday waa ka tegey baa micnaa kulley samaynaysa madaxweynuhu dee karaamadiisa iyo sharaftiisa uu leeyahdo intii ilaahay inagu waajibiyey wuu inagu leeyahay laakiin waxaad moodaa inuu gabay intii aynu inagu isaga ku lahaynay haddii uu gabayna waa looga tegayaa xisbigii kulmiye la odhan jiray oo dee isaga un ka amar qaata waqtigii hore dee xisbi buu ahaa dadku wada garanayaan ninba sabab buu u galay ninba sabab buu ugu biiray ninba si buu u arkayey maanta wuxuu isugu soo ururay halkan saacad baa igu xidhan waa saacad qaaliya laakiin beri dhaweed baga beter beesha beterigeedina waa ka waayay waddanka raa gacanteeda imka culaysun bay ku hadaysaa la ii sheegi mayso wixii aanu sitay aanu iibsadee kulmiye wixii dadku ay ugu yimaadeen ee ka sugayeen ee laga bartay wuu ka fadhiistay inuu uu kaga baxo inuu markaasi xisbiga u arko inay danta yaa dalka ku jiro inuu tegi karayo kuu arko inuu yaa dalka dumistiisa baabiisa wadana inuu markaa kaga soo horjeesto waa arrin wanaagsan waa arrin aynu hore u soomaysanay waa arrin maanta aynu u joogno midhadhalkeedii haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii kulmiye oo muddo dheer aanu ahayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn waxa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa maanu doonayn inuu dalku halgu maanta marayo uu dib ugu noqdo waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib usii sarqiiray maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana wax cid allaali cidhya jallaaq u dhigsa inayna jirin xisbigii wuxuu ku soo ururay iyo xukuumaddii haddana way kan waxaa jiray waqtigii ruushka in maalin yaanidamacay inuu fiisa qaato daaqadduu soo istaagay iyo gabadhii joogtaa tiri oroo lacagta waxaa ku soo bixisaa daaqadan kale daaqadii kaleu tegay oo gabadhii laftigeeduma haddaaga soo istaagto tiri haddana way kan markaasi haddana yidhi tiri oroo yaa warqada qaado daaqadaa saddexda qofka jooga ugee haddana ayadunba dhacan kasoo horto si tiri haddana way kan yaa kan warqadda waxay yidhi maxaad mar ii wada weydiin waday sharcigaa sidaasiya waxaanu sheegaynaa xisbigii kulmiya haddana way kan weeyaan xukuumaddiina haddana way kan weeyaan waa meel keliya waxna ka go-aan wax meel loo raacaana ayna jirin daawaay ayaa nagu kalifay maanta inaanu raadino dadkii iyo dalkii inaan u helno meel meeshan dhaanta waxaanu garanay xisbiga wadani maanta inuu yahay fuyuujarka waddankani ee soo socda
sidaa awgeed waxaa haboon qof walbaaba oo damiir leh, qof walbaaba oo garanaya baahida waddanka taala inuu si dhaqso ah u garto oo ummadiisa ka badbaadiyo halgan qaldan ay ku jirto. Haddaan soo qaadano, waxaan oo kanaa beerihii halgeybi ku dambeeyeen. In yar haddaan ka taabto beerahayna waxaa urtida iyo in loo jiray xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Tuke koley waa yeelku waa garanaya, Allah u naxariisto. Waxaan ku warniyo qaabkan wuxuu wadaa bahashana waa taagantay kulmiyo markaa bilow ahoo xoogaa dhalinyaro ayo dumar ay la socdaan ayaa jaalaj garaynay wax la sheego oo awood leh. Dabeetana waxaa ku dhaho odayaashii warbaahinta ka deysaan waa iska fadhidaanoo dabeetana waa la isqanciyey. Isqancinta ugu dheedu mar walba ay guuldaro keentaa waxay arkeen wujuuh faraha badnayd iyo siyaasiyiintii Soomaaliland ka tirsanayd oo dhan oo halka toban dabeetana todoba cishe markay ka jiray awdhinay maalintii loo diray doorashada ayaa ku wardaseer si maahae maxaa la dabacdeen. Dabeetana waxay yidhahdeen war uma hayst dalkuba waa inaga, dalkuba waa inaga, wixii loogaabaa ka dhacay. Hadda xusbigan oo kasoo wasiiru kasoo sheekeeyey Cabdilaahi ee kulmiyo markaa kakaas markuu dhacay kulmiya kusoo wareegay kulmiyaan u tiday la shaqeynaynayo dhisaynayo dee dagaal kula jirayo hiil iyo hooba wixii dee aanu qaban karinay aan runtii la qabanay isku canaanan mayno inaanu halkaa intaan ka tago oo laba gaari ka haysto faamiligayga ceelkayga qaado oo aan garada ka soo codeeyo oo muuse aan u codeeyo iskumaan canaan runtii haddeer isku canaanan maayo markaana ceebi baan arkay. Laakiinse waxaa ka soo gabaal maray sidii dee wixii odagu sheegayey fartii ragga dadka farta eeday ayaanu ka mid ahay anigu ciyaalkayguba waan xusuustaa oo ciyaalka hungaacay kula waashay wallaahi qof aan hungaacayni ilaa ciyaar yar oo labiyo tushan lixiyo toban jir iyo toban jir aan weyn baan magaalada ka bixin dabeetana hungaac waxaan xusuustaa uu stiil yarkii saar u dhibay iyo saar fartayda u aadnay waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamahdaa dhulka aynu degno ee caadiga aynu u joogno laba magac buu leeyahay. Dhulna waxa la yidhahdaa sabab wanaag, dhulna waxa la yidhahdaa lama dego ama lama degaan. Dabeetana Soomaalidu waxay tiraahdaa maamahay leedahay oo dhul waliba dee magacisi buu sitaa. Kii sabab wanaag ihina waa sabab wanaag oo dawaa la degaa oo waa lagu xaydaa. Kii dee lama degaan ihina dawaa laga guurayo sidaa wasiirku ma sheegay. Waxaas xusbigii wuxuu noqday lama degaani xusbigaa wadanaya hadda yarto dadka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusirada aan lahayn ba hadda ku biiro ba hadda waxa xoog iyo awood haysaan la gala dambal shoog waxay laakiin maanta ala qadaray inaan ka mid noqono xisbiga qaranka ee wadani ee guddoomiyihiisu dhinacayga taagan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa hadday tahay oo maanta taa cadeyno waxa weeyeen dawey way timi xilligeedii bay timi waana soconaysaa war badan uu geli maayo maanta maamulka jooga iyo hadeeb kuroya madaxweynaha jooga waxaan filayaa shaqsi ahaan baan u aqaanaa faamili ahaan baan u aqaanaa kuwa maanta loo tiriyan waxba kuma qabaan waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaatayn kuma qabaan cidnaba uma roona naftiisana uma roona nafkaana uma roona. Hadday sidaa tahay xisbiga qaranka ee ballaaran ee wadani haddaanu nimi waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa un madaxda xisbiga guddoomiyaha xisbiga musharaxa iyo ku-xigeenaysa xogayaha hogaamiyihiisa dadkii waa soo socdaane u diyaar garooba oo laabta ku qaadi lahayeen dadka xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayd hab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.